waxa noo qabsoomay kulankii koobaad ee gudidii ee u xilsaarnayd xalinta khilaafaadkii gudii uu magacaabay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland oo xilibaana ka kooban isla markaana uu ugu talagalay inay soo afjaraan khilaafkii xilibaanadu waa ay ku kala qaybsameen xeerka furista ururada siyaasadda ayaa maanta kulankoodii koobaad ku yeeshay xarunta golaha wakiilada kulan saacado badan qaatay oo dhexmaray gudida oo ka kooban min 7 xubnood oo labada garab ee golaha uu kala jabay ka kooban markii uu soo dhamaaday waxa warfidiyaanka la hadlay gudoomiyaha gudidaasi oo ah xiliba Mukhtar Meedhane waxaana uu ka warbixiyay halka ay u marayaan arrimahaasi gudoomiyaha gudidaasi oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray shacabiga Soomaaliland waxa noo qabsoomay kulankii koobaad ee gudidii ee u xilsaarnayd xalinta khilaafaadkii ee golaha wuxuu noogu bilaabmay jawi aad u deggan aad u wanaagsan dhinac walba ay ka muuqatay dulqaad tixgelin iyo u diyaar ahaanshaha wada shaqayn fiican oo goluhu sii wada wado arrimihii khilaafaadka ay ka taagnaayeen baanu isla cayinay mid mid baanu qaadnay qorfaynay meel aad u wanaagsanna aanu dhignay weli nooma dhammaan hawshu waxa weeye fal socdana sideeda loogama wada waramo markaaba oo waa arrin dee weli aanu ku jirno socda weeye insha allah waxaan u ballansannahay sabtida 8da subaxnimo inaanu halkan haddana mar labaad iskugu nimaadno halkii ay noo maraysay dib uga sii amba qaadno waxaan u sheegaynaa dadweynaha guud ahaan reer Soomaaliland in golahii ay doorteen ee sharci dejintu xildhibaanadii ay u soo doorteen ay wada shaqaynayaan oo ay halkaa ka sii wadaan baqaadi doonaan hawlaha oo aan la baylihinayn danta qaranka dhinac walbana sidaas ayaa qalillaahi ahayd oo ka go'nayd oo saaka la isugu yimid sidaasuun baanan ku sii wadi doonaa haddii alla ydhaa intay intaa ka sokaysa waxaan u soo jeedinaynaa xildhibaanada iyo dadweynahaba guud ahaan in laga dhowrsado waxyaabaha dadka sii kala kaxayn kara in laga dhowrsado in la isku soo dhowaado waxa sharcide waa la isla eegaa danta qaranka waa la isla eegaa wixii siyaasiya waa la isla eegaa inaanu sidaa ku sii wadno insha allah Soomaaliland wada hadal wada tashi isku tanaasul xeer xaagaan intaba way ku caanamaasha mid walbana tixgelinteeda ayuu leeyahay aad baad u mahadsantihiin insha allah waxaan rajaynaa sabtida inaynu soo gabagabayno ood war sugan naga heshaan Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland